dajjaal buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo adduunyada buqcad kuma taallo ilaa dajjaal uu marayaa, dadkana wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu yahay rabbigii isagu dadka abuuray inuu yahay buu ka dhaadhicinayaa. Dajjaal buu nebigu sheegay inuu imanayo aakhira zamaanka. Maanta zamankan maanta ka warrama. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin axaadiista dajjaal ku saabsan markuu nebigu uga warramaayo waxay yidhaahdeen, waxaan moodi jirnay sida uu hadalka nebigu quluubtooda u saameynayay, dhirta naga dambaysa inuu dajjaal ku jiraan u malaynayna asxaabtu yidhaahdeen. Waa 1400 sano ka hor weeyaan waxaas uu nebigu ka warramaayo. Innagana maanta zamankeenna ka warrama. Corona virus baa maanta caalamka oo dhan wareeriyo la hadalhaya. Xanuun amar ilaahay ku socda oo jundun min junuudillaahi ah, oo qofkii ilaahay ugu talagalay maayna qof kale aan ku dhacayn, ayaa caalamka oo dhan labada isku timaada maanta ay ka sheekaysanaysaa. Saxaabaduna 1400 sano ka hor waxay ka sheekaysanayeen dajjaal inuu soo socdo. Marka uu nebigu dajjaal uga sheekaynayana bay yidhaahdeen, waxaan u malaynaynay yaqiinta khabarka nebiga ay u qabaan dhirta naga dambaysa dajjaal inuu ku jiraan u malaynayna asxaabtu yidhaahdeen. Dajjaal buu nebigu sheegay inuu adduunkao dhan maraayo, janna iyo naar wax u eg buu wataa. Waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qof waliba qofkii isaga rumeeya raacana waxaa jannada u eg u wata ayuu ku tuurayaa. Dad alliya dadkii isaga inkira yidhaahda rabbi ma tihide, kaafir dajjaal ayaa tahayna naartuu ku tuurayaa. Markaabuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam 10 aayadood ee suuratul kahf ninka akhrista maalintii, ilaahay fidnada dajjaal waa ka badbaadiyaa buu rasuulku yidhi. Waa fi riwaayatin 10 ka dambana nebigu waa sheegay. Waxaa kaloo nebigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam dajjaal inuu adduunka oo dhan uu saameyn oo uu galayaa Maka iyo Madiina ma galaya buu rasuulku yidhi. وفي رواية حديث وعيشة سأفر ملوت دجال مقلايو جبل الطور بورت نبي موسى عليه السلام لوغو وحيو دي اي الهي نبي موسى وكل مناجو دي مقلا يد دجال مكة مقلايو مدينة مقلايو قدس مقلايو برسول كن مزيد الاقصان دجال مقلايو لكن شريرين دادك الشركة بادل منافقين تا اي مكية مدينة دحدي دا كدو من اي كنول ayaa ka dajjaal bannaanka ugu baxaya buu rasuulku yidhi.